이게 아바티 내게 도시라 마한데 내 숙에 개요 마한데 이번에 사이 내 숙에 개요 마한데 만약에 아무 마한데 왜야 어떻게 소가이 저희 마한타 마카샤는 백미던 반에 마타 어떻게 하나 운치가 하나 이제 시작해 해로 마탕 마탕 우리도 그 애쓰이 하이 애리 볼까 애리 가로 그 애쓰이 마탕으로 하시 히로 호흡인 타이 대가기 도축을 압시 압시 애로 도축을 타이 마탕 마탕 후에 이리 와야 해 암바다 이로니스 노르페 아예 이리로 해 바보마 샤 압시 사 oo meelba meesha iga degmo badan tahay ayaa loo badiyaa xildhibaano badan oo dadka degmadiisa loo qabtay soo baxay taasoo waxay keentay in aan cid aad uga deganayn laakiin degmooyin badan yeeshay inay baarlamaanka kaga bataan meel dadka degay oo degma lahayn hadda tii waxaa raacday waxa weeye degmadu marka meesha istimaado waa inuu horumarka yimaada iskuulada yimaada caafimaadka yimaada biyo yimaada nalka yimaada waddada istimaado agaasaa waxaan jecelahay inay noqoto magaalada magaalada intaa heysaan jecelahay insha allah tacaala magaalada ugu waa noolaado oo dadka kompromisa ilaahay ka dhigaa doona insha allah tacaala dhamnabad ku baadaan tacaala waa waxay weyn halkan waxaa laga sheegay horta dhowrka falaa ka dhacay horta gabtakii inaan berigii inanta wax la siin jiray siyaasadii way bedeshaa habalaana kuwaa la qadayaalahu halayaan isuu baabin doorashooyinkii abtarsiimo iyo afiyo way dhamaatay waa siyaasado nin meesha tuma magaala kale waxa lama tixgeliya abtarsiimo iyo bikaa dadkan waa kaabayaal waxaa keenay inay cadde gode gogoladii dafo waati ku dhamaatay jijiga gogoladan ay tagay tambiyi aadkana hadday reeruu hadlayaan reeruu xaq leeya wada salaam laakiin seeraha iyo siyaasiyiinta waa la kala ilaaliya siyaasiyiinta hadday soo gasho danmo waadaan heere dan siyaasadeedba wada horan way idiin soo martay horana way idiin soo martee wax ku qaataan le horan xajisku nuuxu waday dhashay ayuu dhashay ama markii dooy markii xajisiga waa waxay raacday waxay waxay hadday lacag inagu xultay ama shan waa ku baa shan ku maana